fatahadan waxay sababtay in xarumihii waxbarashada ay xirmaan, isbitaalkii weynaa ee degmada inuu xirmo, sidaas la mid ah meelihii dadka ay ka ganacsanayeen oo suuqyadii ah inay xirmaan, sidaas la mid ah. Meeshan waxaad ka arkaysaa dad fara badan oo magaaladan deganaa way ka qaxeen, ilaa iyo dad 8,000 oo qoys gaaraya oo magaaladan nawaaxigeeda ku nool ayay fatahadan saameysay. Fatahadan runta waxay fatahadii la simfilaan ah xagaa ma fataho ubigi, laakiin roobkan badan oon la filayn oo sanadkan aad u bateen waxaa noogu dambeysay 4 sano ka hore. Laakiin alxamdulilah wasaaradda dowladda federaalka ana anigaan masalaayo qayb fiican ayay ka qaateen. Lacagihii loogu talagay in degmada inay soo xanrajeynayaan mar sida ugu dhaqso badan inay soo gaarto, iyo gargaarkii aan igu talagalnay, inkastoo baahida meesha ay badan tahay u jeedna wiilay dadkii inay duusan guryahooda wiil ku noqonin, laakiin hawshaas waa sii wadaynaa insha allah ilaa meel fiican gaarno. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxay runtii ku tala jiraan inay musiibadan wax ka qabtaan. Lacag waxaa idin taallo ku dhawaad 500,000 oo dollar, shantaasoo 500,000 oo dollar oo runtii lagu qaban doono waxyaabaha gargaarka iyo maaragtay in fatahadan webiga wax laga qabto, taasoo goor dhow maaragtay ay hawsheeda la bilaabi doono.